in ka badan 200 oo qoys oo kamid ah qoysaskii ka barakacay fatahaada wabiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne isla markaana ku sugan buraha magaalada Beledweyne ayaa waxa maanta deeq biyo dhaamin ah u sameeyay وزير كحجانك وزارة أمن جدولت جبلات كيرشابيل مدن ليبان عبدالرحمن علي. وزير كحجانك وزارة أمن جدولت جبلات كيرشابيل مدن ليبان عبدالرحمن علي. وكدولي وجرجار الداية سيدو كلت تكالمين تقصيسكي كبرك عيفة هادو بيج الشابيل إسلامرك أنا قصوجن براها مجلدة بلدوين. أي دقيقة جرجار كأي بيدامين تا وحاوس وكشي أورك دنيا رضي الرسمال. qoysaskii ka faa'iideystay biyo dhaamintan uu sameeyay wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle isla markaana uu soo wakiishay ururka dhalinyarada ee Rasmaal ayaa uga mahadceliyay sida xilkasnimada iyo garashada leh ee wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle uu isku soo xilqaamay isla markaana qoysaskan uu soo gaarsiiyay Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wasiir Liban waa mahadsan tahay 100% walaalkay ku diiday daaranimo hadda aan tuurinahay biyaha noo keenay bariga noogu horeyso waa mahadsan yahay 100% waa ku mahad celinayna haddana maxaan ku codsanaynaa walaalkayno si ugu dhaqsiga badan wax la cuno aad baa loogu baahan yahay daaranimo aan ku soo qaxnay waxaan deeqda noo keenay maanta biyaha aan noo keenay siir Liban iyo ururka dhalinyarada ee Rasmaal وأنا مهتسين بقول كيف بقول يا أدي أدم مهتسين دقة وكجدو من خير حسنات الله سيو وحن ولا لها نص دقي أن كعصرنا سيدي أي تناقو كنن إن المذكرنا أي ناقو كنن عنت سيدي عنتها جريها وحي لجل لها أمثل عون لها أي كل أكسيان بيه ولا كني لكن بعيه يوحي العون لها أي ناقن لها يدوين يوحي للربي أذكرنا إنسان إلا وسيركا ولا لها وحن كعصرنا إن نص دقان waxaan degannahay biyo aan noo keenay wasiir Liban waa maasiin asbiyaan soo gaartay sidoo kale inta waxa ka hadlay goobta gudoomiyaha tuulada isagoo uga mahadceliyay wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle deeqdan biyo dhaaminta uu maanta u sameeyay qoysaskan ka soo barakacay fatahaada wabiga Shabeelle deeqdan biyaha waxaan soo gaartay wasiir Liban Abdi Ali wasiir ku xigeenka amniga Hirshabelle aad iyo aad baa u mahadsan ma hada ka gaadha wax ka badan insha Allah dadkan isla soo gaaray waan rajaynaynaa anagu waxaanu nahay dadka deegaanka oo soo barakacay dib u dejin baan ku sameeynay ilaa buurta Farmajabeeley ilaa buurta kale oo shiil guduudka la degan yahay meesha 15 kaama soo barakacday ee dadkii deegaanka oo biyaha ka soo baxay amnigoodi iyo noloshoodi waxa way inta ka sokaysa anaga hadda gacanta ku hayn ugu dambeyn waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Rasmaal jaamac isagoo ka warbixiyay deeqdan biyo dhaaminta ah ee uu soo wakiishay wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Liban Abdirahman Ali maanta waxaan joognaa deegaanka Daaronimca anagoo wakiil ka ah wasiir Liban Abdirahman Ali wasiir ku xigeenka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle halkaas oo wakiil aan ugu nahnay booyada biyo ah oo soo gaarsiiyay deegaanka Daaronimca ee galbeedka Beledweyne wasiirka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa biyihi oo soo gaarsiiyay dadkiisii waan gaarsiinay si wanaagsan ayaan ku gaarsiinay biyahaana way socon doonaan ilaa intay fatahaadaha jiraan dadkan buuraha saaran biyo ma haystaan biyaha waxa loo keenaa ugu yaraan 5 kilometer meel jirta ayaa biyaha looga keenaa booyada oo keeno wasiirka wuxuu maanta ku deeqay booyada biyo ah wasiir Liban Abdi Ali maanta wuxuu ku deeqay booyada biyo anagoo wakiilka ururka Rasmaal oo wakiilka wasiirka waxaan gaarsiinay biyihi dadkii oo barakacayaasha ee kaamka Daaronimca waan gaarsiinay booyadii biyaha si wanaagsan ay biyihi maanta aan ku gaarsiinay wasiirku waa u mahadcelinaynaa intaan in ka badanna kulay wuu la soo gaari doonaa dadkan Cabduqaadir Daawud Zeekar raadiyo TV ga Shabeelle Beledweyne